halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiin ogaal ka shaqne waa warkeeni labaad ee bara saab ka dirsan bara saabada gobolada galbeed ee dalka Itoobiya ayaa cadeeyay in maalintii shalay la dilay dadka badan 300 oo qof oo ka tirsan qoomiyadda la yiraahdo Amaarada gaar ahaan halka ay iska galaan oromada iyo amxaaradu wuxuu sheegay in inta in la eegina ay barakacday oo ay socdaan madaxa banaan wuxuu sheegay in dagaaladan iyo urgumaarkani uu in badanba ka socday halka toddobaadkii hore ayay ahayd markii la dilay 200 oo qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Amaarada tana ay la mid tahay town wuxuu sheegay in labada arrimoodba ay ciidamada ammaanku waxba ka qaban kari waayeen wuxuu sheegay in arrinta ciidamada ay waxba qaban kari waayeen ay kaliibtay inay meesha ku jirto jabhad aad u hubaysan kana soo horjeeda dowladda Itoobiya lana yiraahdo OLA oo taxdhigta duulka horema la yidhi sababna u noqotay hoos u dhaca ciidan ee labada dhacdo bara saabku hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamada rigliga ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya si loo joojiyo dhiigbaxa iyo weliba dhiigga qubanaya ama jaxanaya ugu dambeyntii waa u jeedaan buu yidhi waana aragtaan waxa waagii baryaya gobolkii dhacaba ka soo kordhaya dalka Itoobiya oo ah buu yidhi in laysu laynayo qoomiyad qoomiyad qoloqolo beelbeel gaasas gaasas guutooyin guuta wareen urur urur qabiil qabiil tumbul tumbul jibsin jibsin koox koox jifi jifi unug unug hurin hurin iyo weliba wixii soo raaca iyana daawada waxaa xalay saqdii dhexe dab la qabasiyay guriga looga taliyo dalka Liibiya ama aqalka baarlamaanka waxaa la arkayay markii habeenko laba weeka dabka iyo holaca uu ka sii daynayo gurigaasi dhinacyada xagga sare docaha dheegaga iyo dhabanadaba dadkii gubay oo aan ka fogeyn ama aan ka dheereyn guriga hareerihiisa ayaa sheegay in iyaga wax laga saaray ama la weliyo waxa ay sheegeen sababta ay u gubeen gurigaasi in dowladda ku jirta ay noqotay mid fariid ah oo aan xataa kaadi u soo bixin inay wax qabtaan daayo mid ka mid ah dadkaasi ayaa sheegay in dowladdani la mid tahay afa maxajabad ah oo weliba gurigeeda lagu dhaqo dibaddana aanu bixin wuxuu yidhi dalkii wuu baylahay waanu bayhoofnay waxaa naga dhirgay aad iyo ahaan raawe wuxuu sheegay in saliidii uu dalku lahaa ay noqotay baqay iyo weliba biyayaa shuban wuxuu sheegay in habar dugaag iyo haadkuba ka haagay ama ka dhirgay khayraadkii dalka waxay sheegeen in dalka ay la wareegeen ciidamo door ah oo ay soo geliyeen maamulka Liibiya oo isaga kala yimi afar dageeriyahan isla markaana waxay doonayaan aan la aqoon waxay sheegeen inay baddii ka daran tahay waxay sheegeen in berrigiina hadal lahayn waxay sheegeen in hawadu ka daran tahay waxay sheegeen in aanay ugaari noolayn oo kaluun noolayn oo dhiri noolayn oo duuni kale noolayn oo dheri noolayn oo xoolo noolayn oo ay Liibiya noqotay galoo dibi guro waxay sheegeen dadkaasi oo ay hadalkooda ku soo gabagabeeyeen inay hore u sheegeen inay Liibiya ooda u rogi doonaan iminkana ay bilaabantay kuna wadi doonaan ilaa iyo inta ay arkayaan wax ka soo reeyay ama sidan si dhaanta dhinaca Danbari madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inuu dhowaan uu gacanta u geli doono dalkiisa camaaryaleeda Ruushka ee kaga soo socota koonfurta iyo bariga dalkaas wuxuu sheegay in aanay u babac dhigi karaynin ciidamada Ruushka isla markaana aanay haynin awood ay ku bariijiyaan gaasaska iyo weliba gubniyada Ruushka ee soo haakinaya bartamaha Ukraine wuxuu sheegay in aanay sugaynin cid ka dhicisa ama ka soo gaadha sidoo kalena baqtigooda daydida taasoo laga yaabo in wadamada Yurub la yidhi ay helaan xilli xeera iyo fandhaal kala dhacaan galfafahooda isagoo hadalkiisa sii wata Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay inay jiraan wadamo badan oo taageeray wadalkiisa kana mid ah wadamada Yurub Amerika inta badanna ma ahayn buu yidhi kuwa soo diray ciidamo tababaran iyo weliba dad jitadaba laakiin wuxuu sheegay inay u badnaayeen macawisle iyo gaas dhagoole wuxuu sheegay in ciidamada ay soo direen aanay lahayn danaag iyo caqayo laakiin waxay ahaayeen dad isxilqaamay ama xildhibay wuxuu sheegay in sidii ay ahayd aan looga qayb qaadan dagaalka wuxuu sheegay inay haddana ciidamada Ruush la yidhi ay marayaan meel aan tahan ka dheerayn ama aan waxba laga qaban karayn ama aan laga waabin karayn wuxuu sheegay ama hadalkiisa ku soo gabagabeeyay Volodymyr Zelensky annagu tagnayo tog dheer qabanaya la sii tumo nacabka tuurta leh iyaguna daawada wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Berbere ayaa sheegaya in duqa degmadaasi oo magaciisa la yidhi Cabdishakuur Cidin laga soo tagsiin waayay in wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay deegaanka biyo kulule ka yagleesho dhismayaal ay ku nastaan dadka dalxiisayaasha waxaa la sheegay inuu waraaq soo gasagayray wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin taasoo ina Cidin ku sheegay halbacaad lagu lisay iyo war dameera loo sheegay duqa oo isa siiyay degmada Berbera ayaa warqad ka soo daba maguujiyay wasiirkaasi isagoo sheegay in deegaanka biyo kulula ay leedahay oo shaciisa Muuse isla markaana aanay u baahnayn aqallo tub kungowsyo
aanateelo sibraareley qarbadeley dameereley iyo qaanseley uu ka qotomiyo nin boorama ka soo hangagaaray oo taxdhiga beesha gada biirsay ina ciidin oo aan gabanayn islamarkaana ku faanaya xiniinyo kale ayaa cagta dhulka ugu dhuftay ama u digdigleeyey maxamed xasan sacad saajin dhinaca kale waxaa isna isla walbaba'ay nin xildhibaana oo ka soo duulaala tegay ama baqal ka soo fuulay sida tan iyo gobolka sool oo aan dameerahoodu isgeyin ama iskudinba magiciisana lagu sheegay mustafa khayraaye wuxuu sheegay in ina ciidin uu tan iyo tooba soo gubay oo towraad iyo injiil iyo furqaan iyo sabuur afar tabalagala yahay wuxuu sheegay in tusbixiisu uu yahay baadariga tacallinkiisii wuxuu sheegay inuu ka dambeeyey dilkii taliya casayr wuxuu sheegay inuu biyo kululee beero ka jeexday wuxuu sheegay inuu hantiyey biyo guure wuxuu sheegay inuu moora duugay hayle iyo dammaan magab gaaraamariid dhexyaalka awrqari beeyo dhaadheer iyo beeyo macaan oo halkaa ka raaridan oo suryo marab leh oo gumburo leh oo dharkaynka xun leh oo saldhiggii ruushka leh oo maansoor dusha ka marsan oo ceel gardi leh oo karin leh oo ceel daraad leh wuxuu sheegay inuu dadka intiisii ka soo hoyday ama ka soo falaxashay isagoo xildhibaan mustafa khayre iyo hadalka sii wata siina daba jabidne wuxuu sheegay inuu wado ina ciddin isku dir iska horkeen kala qoqob labagu jiileyn dhuxdhuxlayn afmiishaarnimo tuugaysi boob bililiqo dhac iyo intii daran wuxuu sheegay inuu tadhahay oo kibray oo kama wanweyn yeeshay wuxuu sheegay inuu ina ciddin marayo meeshii aanu reer adduun dhaafi jirin oo waxa keliya ee u hadhay ay tahay bile iyo xusi colow iyo wuxuu ka qaado duf iyo naanaab meyirka magaalada berbera cabdishakuur ninka laga ciddin oo ah odaygii degmada wuxuu sameeyey falal anshaxa dowladnimada ka baxsan wuxuu sameeyey falal waxa weeye nidaamka waxa weye xitaa ummadda deegaankaa wada taallaa waxa weye wada noolaashihii dhaawac ku ah wuxuu sameeyey wax dee qof kasta oo ibni aadama oo inuun waxa weye damiir nooli ku jiro uu diidayo wuxuu deegaankii odayga ahaa uu ka doorbiday inuu sida caaqil oo kale u maamulo wuxuu dareenka u qaatay wuxuu noqday inuu waxa weye dadka defied and rule ku sameeyo qayb iyo xukun waxaanu aaminsannahay inaanu ninkaasi waxyaabaha u samaynayo dee reer ku matelin waayo dareenkaanu hayna waxa weye deegaanka uu ka soo jeeda inaanu sidaasi la mid aanu ugu tulin laakiin waa qofka dee mas-uulka iyo markuu saa u dhaqmo waxaa dowladnimada inu samaysanay hay-adaha kala duwan u samaysanay fulinta iyo garsoorka iyo isku dhelitirka hay-adaha dowladdu u shaqeeya waxaa weye mas-uulka dar jiira sharcigii baalmara nidaamkii dowladnimo baalmara inay qabtaan baa ayaa shuruucdu waxaa weye dalka maalinba inu soo saarnaa halkan waxaan ku hayaa waraaqda oo ay qoreen wasaaradda ganacsiga waxaynu ogeyn wasaaradda ganacsigu waxay ku dalbanaysaa deegaanka la yidhahdo biyo kulule oo eriya biyo guura ku yaala 12 kilometer meelahaana u jira magaalada berbera oo ahay deegaan dalxiiseed qurux badan duuxooyin ku yaalaan islamarkaana biyo natural oo caafimaad ah dadku u tagaan in halkaa oo anigu weliba dad ka dhowr jeertigaan ahay oo ay ka muuqdeen dhibo badan oo aynaan deegaankaasi hadduu alla idmaayo aanu lahayn waxyaaba aasaasiyaad oo badan oo dadka caafimaadka tegaya ay ku dhibanaayeen dowladda anigoo ku ixtiraamaynaa uguna mahad celinayna waxay samaysay mashruuc lacag badan ku baxayso oo loo samaynayo meelo qurux badan oo xitaa shareecada iyo diinta islaamka maadaama dadka tegaya raggii dumarba lahaayeen meelo lagu kala xidhayo meelo waxa weye ku kala labisanayaan meelay xamaamaday gelayeen adigu barnaamij dhan oo bakage isku xidhan oo wanaagaa keenaya wuxuu cabdishakuur maayirku kaga jawaay waraaqdan oo uu ku sheeganayo dhulkaas meelihii dadku caafimaadka u doonayay inay biyo kuule inuu yahay deer dad leeyihiin intaa waranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne waa maxamed aadan dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa alxarameyn qur-aan islaamig online xiftigii qur-aanka iyo barashada xakiimkiiyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiise ku galo xiftiyo caruuraha cidla laguma xoore alxarameyn ka xaadiri haddaad u goolmoon tahay barashada diinta garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka luuqda suuradaha afka carabiga barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban kala xidhiir wixii faahfaahina aleenada shaashadda kaaga muuqda alxarameyn qur-aan islaamig online